taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa soo bandhigay 600 oo dhalo oo khamri ah kuwaas oo la doonayay in la soo galiyo magaalada Hargeysa waxaana hawlgalkaasi ay sameeyeen ciidanka ka warbixiyay taliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland waxaana uu bogaadiyay askartii ku guuleystay hawlgalkaasi kibliska gudanaayo wajibaadkii shaqeey caadiga ahayd waxay xal ku guuleysteen inay qabtaan khamriga aragtaan halkaas safan idin muuqda oo dhan 675 litir oo hadii la qiimeeyo kiiba yahay $500 ilaa $24,000 ku dhawaanaya waxaan lagu qabtay baabuurka la cruiserka halka taagan iyo hal eedaysane waana waxyaabaha inagu furan sidii uu taliyaha ciidanka booliska hore ugu sheegay dagaal bay inagu furan ma aha wax caadi ah diintii dhaqankii dadnimadii intiba waa la naga soo weeraray mashruuc baa inagu socda haddaan ummadu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna jiilkii ka inoo soo kacaya wuu ku baaba'aya iminkana meel fog baa laynala marayaa iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suurageliyeen in la qabto waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkeen xaaladdii gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan iyadoo biliskuna u diyaar yahay waxaan mahadgaar u soo jeedinaynaa ciidankii biliska xalay hawsha ku guuleystay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga axmed dhagax abaalmarinteedana ilaahay bay ka heli doonaan ummaddii ka heli doonaan taliska ciidanka booliiska ka heli doonaan waana arrin u taala dhammaan ciidanka booliiska meel ay joogaanba inay dadaalka wadaan xariir koosaar wararka telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.